waxaan gudagalaynaa daawadayaal sheekada shanaad. Sheekadu waxay u dhacaysaa sidatan. Sheekadu magaceedu waa Aabe Jimcada iyo Khamiista xaggee aadaa? Aabe Jimcada iyo Khamiista xaggee aadaa? Waxaa su-aashaas weydiinaya wiil yar oo ay dhashay hooyo Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi wiilka, maama, muxuu Aabe Khamiista iyo Jimcaha ugu maqnaadaa guriga? Wuu u imaan waayey cunug yaroo ay dhashay, baa weydiiyey su-aasha. Say tiri, wuxuu aadaa reerkiisa cusub hooyo ee uu dhowaan guursaday aabbaha. Wiilka yar ayaa haddana su-aalay. Wuxuu yidhi, hooyo, muxuu xaas labaad u guursaday? Iyadoo xanaaqsan oo afka iyo sanka kala maroojinaysa, madaxana kor iyo hoos u luxaysa, bay tiri, ragga soo meel ciriiri ah lagama raacin, alla ciriiri ha geliye. Haddaba hooyo, ciriiri maxaa laga wadaa? Buu weydiiyey wiilka yar haddana. Say tiri, iga aamus doqon yahoo madax haween leh, waxaasoo dhanba madaxaagan digsiga la eg baa iigu sabab ahay. Waxay tiri, iga aamus doqon yahoo madax haween leh, madaxaagan digsiga la eg baa iigu sababay waxaasoo dhanay. Aynu intaas kaga nimaadno sheekadii shanaad ee barnaamijka kood iyo kaftan. Barnaamijka caawa uu ka dugan yahay barnaamijyadii hore. Daawadayaal, waxaynu gudagalaynaa sheekadii lixaad ee barnaamijka kood iyo kaftan. Sheekadu waxay u dhacaysaa sidatan. Horta sheekadu magaceedu waa Soomaaliya iyo Romantic. Soomaaliya iyo Romantic. Naag baa ninkeeda intay waday, naag baa ninkeeda intay waday oo Afrika oo dhan ka waday, bay rabtay in ay barto romantika. Waxay ku tiri, kacaliye, ninka caddaanka ah oo dariskeena ah baa kaa fiican. Intuu naxay, buu weydiiyey, sidee iiga fiican yahay ninkaasi? Waxay ku tiri, subax kasta markuu ilbaabka ka baxo, subax kasta, bay tiri, subax kastuu ilbaabka ka baxayo, markuu rabo inuu baxo, afka ayuu ka dhunkadaa xaaskiisa, intuu qoslay kulahaa macaanto. Intuu qosol istaabtay ninkii kulahaa macaanto, igama fiicno wallaahi, sababtoo ah aniga naagtaasi isma naqaan ee haddaan aqoon lahaa subax walbaan sii baxay, hore u sii mar lahaa, waana dhunkan lahaa. Naagti iyo ninka way isma fahamsana, ilaa naagta waxay kula jeedaa xadi ilbaabka markaa ka baxay, sida ninkaas naagtiisa markuu baxay u macsalaameeye oo kale ii macsalaamee. Isaga wuxuu u qaatay xariifkan marka ninkaas naagtiisa uu macsalaameeye, aadna u tag markaa baxaysid oo macsalaamee. Waa sheekayan la yaab leh. Magacaaga? Yuusuf Cabdullaahi Cunug. Diyaar ma tahay inaan ku weydiiyo su-aal, aad iga jawaabto? Haddii macquul tahay. Okay. Waxaad ii sheegtaa magaca shiiqii uu la kulmay Ibnu Batuti markuu ka soo degay dekedda Muqdisho? Ma wale barinba. Aad aad mahadsan tahay. Magaca? Maslax Axmed Maxamed Ismaaciil Beed. Maslax, diyaar ma tahay su-aasha ku weydiiyo? Jawaabta dina sax. Maslax, waxaad ii sheegtaa sheekhi uu la kulmay Ibnu Batuti markuu ka soo degay dekedda Muqdisho? Ma sheegi kari. Ma sheekhi uu tahay abaro. Isku day cadda. Wallahi, hadii shaanigaas soo mara iraado, kitaab weyn badan inuu soo mara waaye tahay. Hadda intaa ila taagan tahay ka fikir. Mashquul waaye taas, ma la heli karo hindi. Aad aan batsan tahay. Magacaaya? Magacii waa Xasan Cabdi Haaruun. Xasan Cabdi Haaruun, waxuu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada Jawaar. Xasan, diyaar muu tahay su-aasha ku weydiiyo? Jawaabta dinaysi. Sax. Xasan, waxaad ii sheegtaa sheekhi uu la kulmay Ibnu Batuti markuu ka soo degay dekedda Muqdisho? Ma garanay. Isku day. Ma garanay. Aad aad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka kood iyo kaftan. Barnaamijka waxaa idinla socodsii doonaa anigoo sagal Siman Xasan Maxamed ah. Magacaaga? Magacaygu waa Qadar Yare. Qadar Yare, waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan degmada Jowhar. Qadar, diyaar ma tahay su-aasha ku weydiiyo? Jawaabteed inay siisid. Diyaar, haddii su-aal macquul tahay, haddii macquul ahayn waa iska dhaafa. Maxaa Qadar, waxaad ii sheegtaa magaca shiiqa uu la kulmay Ibnu Batuti markuu ka soo degay dekedda Muqdisho? Su-aashaas waa ay u adag tahay. Had isku day fikir.
سؤالش سأدي هذا وأذكر هذا سؤال كلام ما هو يستعمل حقول عادي ما أنت سؤالش سأي نصار الميسك سؤالش سأدي هذا وأذكر هذا أسك قياس دب ما قاله وهاي واحد وهذا عن ليدك وهاي مجرد إسكو ده يدا وحكي وناك سنتها إسكو ده لا أنت أنا وحيل ولا سنتها إن وحيل ولا ود وناك سنتها إن الدم بتهاي إسكو ده يدخل ده بح صح إنه شيء يعني ده هو الاستنى هذا جواب تأس يعني مكسر أيوة مية قلت مساسي بصورة مكسر أيوة أنا ما أتصل تاعي واحد ودي برامج كو أكادي كابتن ما يعاني أيوة علي رأوض مهدي أوض مهدي أبتيك ما قدر أبتي أبتي واحد وكم دي أبلش هذا كنا خندق من الجهر أبتي ديار متأسس أشوف ودي جواب تدي ناس هذي أصلاً ولا لي وقت جواب هذي كسبوا إني واقص مكسر هذي كسر عد كوا هاي ستمالة هذا تكان دوا تكان جواب تنسى أول مرة نملي هذي هذا جواب تسي سؤال مرة لا هاي أي سؤال واحد إيش أكتا ما يعشق وهو رأي الله كل ما ابن بطوط يمرك كسر دقيت كده أنت أيوة أنت اسكت أي اسكت أي ما ابن بطوط ما خلي جري لكن مشي كير ولا اسكت أي اسكت أي ما والله ما مسكت أي كير أنا ما تصدق يا أبتي ما مسكت أي كير ولا اسمك أنا ما تصدق هاي إني كمون داود يالولي واحد كوكو دجنا برنامج كودي كفتن تدوات كي بمر وحو إذن كاي ماذا وربحين تسيتي برنامج هو حديث السعودية مالو والبو سنين أنا قاعد أسجل سيمن حسن محمد ما قاعد أنا موسى علي أحمد دي موسى عون ما قاعد أدر موسى عون دير متى سؤال شو كودي جواب تدينا إسيسي سفعة واحد إيش هيك تام ما قاعد عشيق ولا كل ما ابن بطوتي يمركو كسر دقيقة كتب مقدسة لا بقى سكرت اسكت اي فكر فكر هذا ما انت هاي ما يعني والله المقعي هو محمد حسين محمد داود السيدات وجد دم محمود حسين وحو كم دي بلشده كو دخن دغمه جوهر محمود ديار متى سؤالك ودي جوابك دينا سيسين ها ديار واحد ايش هيك تام ما عشيق مقدسه ولا كل ما ابن بطوطي اي مركو كسو دغه دغه مقدسه واس اول كل ما شيخ وحا واي مغعي شيخ او ياي لموس مكو هو انت هاي لا اي هو انت شيخ او ياي وا واخبت ما ها ها هذا ما سنت هاي هاي هذا مو يوتيوب سؤالش جوابته سؤالش كويدي جوابته اي سيسي واي غلطت انت هاي ولي واحد كو غدو جرنا برامج كودي كفتن ما يعايا بره محمود امين بره واحد كم دي هاي بلشده كو دخن دغمه جوهر ديار متى سؤالش كويدي انا اي جوابته ديار ان كو هاي انا كاغه جواب واحد ايش هيك ده شيخ مقدس ما شيخ مقدس شنو كي لكل ابن بطوطي شيخ مقدسو نينك اولا كل ما ابن بطوطي مغيسا مركو كسو دغي دغه مقدسو وحا لا يرا عارف عدو محمود حسين واهو بتاع ادي ادان هو عدد ما سنتهي ولي waxaan ku gudbin jirnaa barnaamijka kood ee kaftan todobaadkii bamar wuxuu idin kaga imaada warbaahinta city barnaamijka waxa idin la socodsiiyay maalin walba isniin aniga oo sagal siman xasan maxamed magacaaga abdullahi umar xafi abdullahi umar sidaad u jeedaa waxa uu kamid yahay bulshada ku dhaqan degmada johor abdullahi deer mutay su'aasha ku weydii jawaabta dina isiisi aha deer waxaad ii sheegtaa magac ashiiqi uu la kulmay ibn batuti markuu kasoo dagay dekedda muqdisho ma kasay isku day شيخ بطوطي علي استودك يا ها ما ابن بطوطي مركو شيخ ولا كل مركو كسو دغه دغه مقدسه لبد كون كون سغال بخول اسديتنكي ما يا شيخ غاروا يا ما يا شيخ شيخه شيخ بطوطي نيكو استودك تو عواي شي بين شيخ ليرا وهو انت هاي ايه ما بتاع هو هو هذا ما سنت عايز اشكو دي جوت دي سي سوا غلطان تهاي waxaan ugu dagaalaynaa sheekada toddobaad ee barnaamijka koodi kaftan beesha caalamka iyo danyarta waa sheekada magaceeda beesha caalamka iyo danyarta nin baa wiil yar waxa ku bilaabanaysa sheekada sidatan nin baa wiil yar oo u dhalay su'aal weydiiyay wuxuu yiri horta aabo dawladnimada la sheegaa dowladnimada la sheega waa maxay odaygii si fiican ayuu uga jawaabay wuxuu yiri aabo ka soo qaado hooyada
waa dowladdii oo guriga ayay maamushaa, waa dowladdii hooyada oo guriga ayay maamushaa. Anna UN-kii iyo beesha caalamka ayaan ahay oo qarashka ayaan bixiyaa. Anna UN-kii buu yiri iyo beesha caalamka baan ahay oo qarashka guriga oo dhan ayaan bixiyaa. Adiga iyo kan kaa yarna shacabkii ayaa, adiga iyo kan kaa yarna shacabka ayaa tihiin buu yiri. Matalan, adiga iyo kan kaa yarna shacabka ayaa tihiin. Inanta inuu shaqaysana waa dan yartii wiilkii yaraa ayaa soo booday, wuxuu yiri aabo waan fahmay habeenkii baa kii ka yaraa isku, habeenkii baa kii ka yaraa isku saxarooday baa la yiri. Kadib waxa uu is yiri hooyadaa soo toosi, ha kaa dhaqdee. Waxa uu arkay hooyadii oo si weyn u hurdo, hooyadii oo si weyn u hurda. Haddana waxa uu is yiri jaariyadii toosi, saa odaygii ayaaba hawl qaran kula jira. Kii yaraa isagoo yaaban ayuu iska seexday. Subaxii ayuu odaygii u qaraac, subaxii ayaa odaygii u quraacanaya, odaygii u quraacanaya soo ag fadhiistay, kuna yiri aabo xalay markii beesha caalamka dan yarta shaqada ka haysay, dowladdu way iska hurday. Markaasuu yiri aabo xalay markii beesha caalamka kulahaa, xalay markii beesha caalamka dan yarta shaqada ka haysay, dowladdu way iska hurday, shacabkuna xaarkooda ayay walaaqanayeen, shacabkuna xaarkooda ayay walaaqanayeen. Sheeko aad u qosol badan Daawad Elwal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kood iyo Kaftan, barnaamijka anigoo Sagal Siman Xasan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Waxaanu guda galaynaa sheekadii sideedaad ee barnaamijka, waa sheekadii sideedaad ee barnaamijka Kood iyo Kaftan. Allaah wuu ogyahay anigu cadaab ma geeyo buu yiri, waa sheekada magaceeda. Allaah wuu ogyahay anigu cadaab ma geeyo. Markii uu socday dagaalkii 1977 ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa rag badan oo dhaawaca waxaa la keenay dhakhtarka Hargeysa, nin geel jire ah oo isagoo geelisii la jooga un qiiro wadaninimo qaaday oo dhaawaca ka mid ahaa. Waxa uu soo miiraabay maalintii saddexaad, waxa uu ku baraarugay uun isagoo jiifa, waad dadku ay wada xidhan yihiin dhar cad, qof kastana kurka mooye, inta kale oo dhammi dadan tahay. In yar kadib waxa uu waadkii soo galay nin cadaana, waxa waadkii soo galay nin cadaana iyo laba kalkaaliso oo daba socda, shaqadooduna tahay inay ogaadaan dadka dhaawaca ah xaaladooda caafimaad. Ninkii geeljiraha ahaa oo amakaagsan islamarkaana garan waayay halka uu joogo ayaa waxa uu weydiiyey nin dhinaciisa jiifay, waar xageynu joognaa? Ninkii oo gartay inuu ninku baado yahay, horena aanu dhakhtarkan oo kale u arag, ayuu ugu jawaabay, aakhiraynu joognaa? Ninkii reer miyiga ahaa oo yaaban ayaa haddana su'aalay, oo ninkan cad iyo naaguhuna maxay ahaayeen? War waa munkar iyo nakiir oo su'aalihii inaga qoraya ninkii reer miyiga ahaa oo talo ku ciirtay oo aaminay in uu aakhiro joogo, ayaa waxaa soo dul istaagay dhakhtarkii iyo labadii kalkaaliso. Markay salaameenba waxa uu ugu jawaabay, Allahay waa Alle, Nabigay waa Maxamed, diintaydana waa Furqaan. Kalkaalisadii oo yaaban ayaa ninkii cadaa u turjuntay, waxaanay u
qaateen in xanuunku madax maray intay warqad cad oo daawadu u baahnaa ku qoran tahay ku dul dhajiyeen ayay sii dhaafeen oo aniga maxay ii qoreen buu yii oo aniga maxay ii qoreen buu weydiiyey. Cadaabta ayuu ugu jawaabay cabaar kadib cadaabta ayuu ugu jawaabay ninkii cabaar kadib waxa uu ninkii reer miyiga ahaa daaqada dibadda ka arkay gaadhi iska rogo waxaaba ku rogaysa waadhka dibaddiisa. Inta uu yaabay ayuu ninkii ku xigay haddana weydiiyey warxaabadan maxay ahayd. Ninkii ayaa ugu jawaabay xaabadani waa tii laynagu cadaabayey. Ninkii reer miyiga ahaa oo aad moodo inaanay xataa weligii qodaxi mudin ayaa albaabkii orod kaga baxay isagoo ku sii tiraabaya Allaah waa ogyahay anigu cadaab ma geeyo. Aynu intaasi kaga nimaadno sheekadii Allaah waa ogyahay anigu cadaab ma geeyo. Waa sheekada sagaalaad ee barnaamijka kood iyo kaftan. Sheekadu magaceedu waa tartiib inoogu wad gaariga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba nin oo cabtooy ah waxa ay soo aadeen laamiga kawaarida laga raaco. Saacadu waxa ay ku beegneyd 12:35 oo AM. Islamarkaana waxa ay ka yimideen baar qamriga laga cabo. Waxa ay isku diyaariyeen in ay gaari taksi ah raacaan si uu u geeyo gurigooda. Wixii ay laamiga taagnaadaanba waxa ay heleen taksi faaruq ah. Islamarkaana gacanta ayay u haatiyeen si uu istaago. Taksiilihii gaariga waday ayaa si degdeg ah u istaagay waxa uuna ku yiri halkeen idin geeyaa. Waxa ay ku yiraahdeen gurigeena ina geey. Waxaan ku siinaynaa lacag dhan $15,000. Waxa uu ku yiri gurigeena ii tilmaama. Waxa ay ku yiraahdeen restaurantikooke ayuu ku dhigan yahay. Ninkii waxa uu ku yiri ina keena. Ninkii taksiilaha ahaa ayaa waxa uu xaqiiqsaday labadan nin in ay khamri badani cabsan yihiin aysan kala garanayn waxba. Waxa uuna isku dayay in uu qiyaano lacagtana ka qaato isagoon meelna geyn. Gaarigii oo aan dhaqaaqin ayuu shiirleeyay. 5 daqiiqo kadib waxa uu ku yiri waan idin keenay ee soo dega. Labadii nin ayaa mid ka mid ah soo degay. Markaas buu ku yiri waad mahadsan tahay dareebal. Midkii kale ayaa asna soo degay oo si lama filaan ah darbaaxsho indhaha ka geliyey. Isagoon la hadlin dareebalkii baa is yiri walle waa lagu fahmay ee sideed isaga maslaxda. Ninka cabtooyda ahaa ayaa ku yiri waryaa qayri mas-uul baad tahay maad gaariga tartiib nooga wadid waad nala gidin rabtay oo 5 daqiiqo baad noogu keentay xaafadii mana haligaysaa. Taksiilihii ayaa yaabay. Inta uu qoslay ayuu ku yiri raali ahaada tartiib baan u wadi doonaa hadda kadib. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa sheekada sagaalaad ee barnaamijka kood iyo kaftan. Waa sheekada 10-aad ee barnaamijka. Sheekadu magaceedu waa saan ayay u hurdaan asxaabulkahfiga. Macalin markaasan ayaa fasal soo galay. Markaasuu intuu boorsadii furtay uu serbi yar kala soo baxay ardaydii oo u la caaray kuna amray ijo yiraahda haddii ay dhihi waayeenna
in uu ul diirka kaga dhigi doono. Ardaydiiba shibta macinsaday fasalkii oo aamusay ayuu inta kursi qaatay meel irida ahay fariistay, isla markiiba fadhigii ayuu ku hurday isagoo xuuradiisii mooyaane wax kale aan la maqlayn. ayuu fasalkii maamulihii soo galay. Macalinkii ayaa arkay maamulihii oo kor taagan. Markuu arkay maamulihii ku lahaa saan ay u hurdaan asxaabul kahfi 1000 sano. Taawadeel waa sheekadii 11-aad ee barnaamijka Kood iyo Kaftan. Sheekadu magaxeeda waa mararka qaarkood waan isku kaadshaa, mararka qaarkood waan isku kaadshaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa odayaal garcadayaal ah gari ku adkaatay. Ur iyo jahana loo bixi waayey. Wax lagu rafaado iyo wax lagu dhibaatoodo waa lagu habeensaday iyadoo la daalan yahay meel la aadana aanay dhaweyn. Ayuu mid ka mid ah odayaashii intuu istaagay ku yiri, warbal isoo raaca, aan cidii u casho doonano. Xoogaa markii ay socdeen ayaa cidii la tagay. Wax yar kadibna waxaa la keenay shaax. Mid odayaashii ka mid ahaa ayaa kaabihii fariistay, kadibna qaatay koobkii ugu roonaa meesha. Markii shaahii la qaybiyey ayuu koobkiisii keensaday. Uu yiri, iigu shuba shaaha. Sidaasna waxa uu ku helay shaax ka badan kii dadka kale ay cabayeen. Markii la casheeyey ayaa meeshu waa meel baadiyaha duurka la aaday oo qof kastaa meesha uu dhaxanta xagiga ka geli lahaa raadsaday. Ninkii odayga ahaa ee shaaha dadka kale ka badsaday ayaa ku fikiray sidii uu haddana u siyaasayn lahaa meel uu dhaxanta ka galo. Wuxuu arkay dhabal weyn oo loo goglay oo markan sidii dadku midba mar u tagayay ay ku soo hareen isaga iyo nin kale oo u muuqda nin wadaad ah. Dhabadu waa mid qayb la raadiyay ra'yi uu dhabasha keligiis ku yeelan karo. Ninkii wadaadka ahaa ayuu u soo dhawaaday wuxuuna ku yiri, sheekow, Alleh ha ku barakeeye, waxaan rabaa inaan kuu soo sheego inaan cudur qabo, cudurkaasoo aan la yaabay. Cudurkani wuxuu yahay mararka qaarkood waan isku kaadiyaa, eeyaanan dharka kaa halayne, iga fogow. Ninkii wadaadka ahaa arintii ayuu run mooday waana uu ka cararay. Sidaasi ayuuna odaygii dhabashii keligiis ugu noqday. Waa sheekadii 11-aad ee barnaamijka Kood iyo Kaftan. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijka Kood iyo Kaftan. Barnaamijku waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Sagar Siman Xasan Maxamed ah. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Yuusuf Abubakar Ibraahim. Intaynu kaga kulmayno barnaamijkan, kii saxiga sidaa iyo nabadgelyo.